جنرال أبو كرحود oo kamid ahaa musharaxiinta ka hartay tartanka madaxweynaha Hirshabeelle ee doorashadii sanadkan ayaa diiday inuu Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle ka dogo magaalada Baladweyn maanta Isniin. Saraakiil ka tirsan booliska Hirshabeelle ayaa u xaqiijiyay KNN in jeneraalkan oo wata maleeshiyad fara badan uu fariisin ka sameystay deegaanka Ceelgaal oo 13 kilometir u jira magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay inuu dagaal ku soo qaadi doono bartamaha magaalada haddii uu soo gaaro Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle ee dhawaan la doortay, sida ay KNN u sheegeen dadka deegaanka. Sarkaalkan oo haysta maleeshiyad aan yareyn iyo hub ayaa ka tirsanaa musharaxiin badan oo ka haray doorashada Hirshabeelle markii ay sheegeen inuu hareeyay musuqmaasuq badan iyo boob lagu sameeyay kuraasta baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidanka Jabuuti ayaa ku guuldareystay inay xaliyaan tabashada jeneraal Xuud, waxaana dib loo dhigay safarkii Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle ilaa iyo Arbacada. Gobolka Hiiraan waxaa ka jiro jabhada xoreynta Hiiraan. Waa garta. Guubimintigeeda ka jira. Ay. Sadarta waxaa lagu yihahdaa Liberation Front of Hiiraan. Marka iyo Hiiraan ka xoreynayaan jabhada? Waxaa laga xoreynayaa xagdaradii ka dhacday Hirshabeelle. Waa garta. Doorashada xagdarada ayaa ka dhacday Hirshabeelle ayaan ka xoreynayna. Ma sidaas ayaa loo aasaasay jabhadan aad hogaamiya u tahay mise si ka duwan? Jabhadan saas loo aasaasay dadka dulmka iyo elektarada wadane oo qaladkan iyo doorashadan qaladka dadka dhex keenay waa la yaqaanaa wafaajasin iyo farmaajo. Marka maxaa ka jira doorashada oo in ah ama dhibaato ah oo ay reer Hiiraan tabanayaan, gaar ahaan jabhadaada iyo adiga maxaa idinkaga dhex muuqda oo idinku qasbi kara inaad qori qaadataan? Waxaan ugu qasbi karaa qofna wuxuusan rabin in laguusan dulin karo. Ay. Qofka bini'aadamka xuquuq uu leeyahay. Waa garta. Sharciga dastuur ka jira adduunka. Ay. Haddaan howl kastoo dhacdo ama doorasho kastoo dhacdo aan la waafajinayo. Oo anaa xoog badan oo dowladdii ah ay imaanayso oy dad wada qaadanayaan doorashadii. Ay. Qaradaas xuquuqda bini'aadamka lagu tuntay reer Hiiraan ayaan diidanahay. Marka maxaa dastuurka baalmarsan ama xeerarka dalka u yaala aanay waafaqsaneen oo doorashada Hirshabeelle ka dhacay? Hal iyo laba maxaa sheegi kartaa? Dastuurka waxaanu waafaqsaneen doorasho u dhacday lama arag madaxweynihii oo jooga madaxweyne ku-xigeenkii inuu qaban qaabsado baarlamaankii iyo guddidii iyo wixii oo dhan uu isku darsado musharaxna uu noqdo asaga meeshanuu madaxweyne ka noqdo. Sidee ayuu isugu darsaday guddiga? Waxaan ognahay doorashada inuu soo magacaabo madaxweyne waare. Guddiga doorashada oo madaxweyne waare soo magacaabay si sax ah uma dhicin. Dadkii shaqaalaha waa isaga ka hoos shaqaynayay ayuu haddana u dhicin. Laakiin eedeeda adigu waxaa saaraysaa Cali Guudlaawe oo hadda madaxweyne ah, yaa la eed hadda aanay si sax u dhicin? Ninka warqadda qoray xafiiskiisa ka soo baxday saxiixiisa ku yili calimahan, maxaa Cali ugu dusha ugu saaraysaa? Cali waxaan dusha uga saarayaa ninkaas afartii sano oo meesha yeestay ummaddu dhan waa ka warqabtaa la heysta uu ahaa Cali Guudlaawe. Yaa ha la heysta waale? Waa garta. Marka kombentanta ma ahayn, kombentanta ma ahayn markaan kule ee waxa waaye nin wax suuragelin kara ama wax qaban kara ma ahayn. Annaga Cali Guudlaawe kama hayno waxaan haystay oo aan xoog ku haystay waare oo madaxweynahayga ah, madaxweyne waarana kama hayno Cali Guudlaawe oo madaxweyne ku-xigeenkayga ah, ama dad ka mid ah Hirshabeelle xoog ugu haystay adiga warkaaga marka laga soo tago caddeyn kale ma haysaa? Caddeyn kale waa hayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan weydiin kartaa, reer Jowhar oo dhan weydiin kartaa. Waxaa dadku ogyahay kaadiyaashii ogyihiin ayaa xaqiiqa ayadan. Xaggee ayaa ka keentay ciidankan ama maleeshiyaadkan kula socda? Maleeshiyaadkan waa maleeshiyaan isku jira oo reer Hiiraan. Hiiraan haddaad doonaysa inaad xoreysaan, dhib ayay qabtaa Hirshabeelle? Dhib kuma qabtay, waxay ku qabtaa Al-Shabaab oo meelo badan oo gobolka mida go'doomiyey sanada bulshada go'doon ku jira. Dhibaatooyin dareen ka jiraan imaad ka xoreysaan? Horta Soomaalidu waxay ku amaadaa odan dhacmeed si u kala sarreeyaan loo kala guraa. Horta waxaan boobkan iyo dhibkan iyo dhacan gudayga ka jiro aan damiyo. Dhibka adi kaligaabaa qaba, reer Hiiraan oo dhan kulama qabaan? Reer Hiiraan oo aan ila qabin, Baladweyne taariikh ay leedahay, Hiiraan taariikh ay leedahay.
annaga waxaan ognahay in balad weyn oo diyaal shir ku qabteen la yaqaan oo reer Hiiraan ah ay soo dhaweeyeen doorashadii ka dhacday Jowhar madaxweyne Cali Guudla soo dhaweeyeen waxaan ognahay in madaxweynuhu ku xigeen reer Hiiraan ah oo doorashada ku soo baxay in hadda magaalada balad weyn joogan in ayagii xaalay kula kulmeen iyo habeen ka hor ka dalbadeen inay joojisid qalaalasaha magaalada soo ku reer Hiiraan ma aniga shalay garabaayi waxa ay gubernatori ay waan wada hadalnay waa jirt qofka bini aadanka wax haday dacaan wax waa ka taban kara hadaan wax tarto in ay qanciyo sooma marka ma dagaal baa ku raadinaysa qanaacada hadii aniga ba dagaal iga doonay ana dagaal baan ku raadinay yaa dagaal kaaga doonay farmaajo ifaad ay doonay annagu farmaajo ifaad Jowhar ayuu jiraa maanan aragga doorasho ku jiray annaga waxaan ka hadlaynaa Hirshabeelle madaxweyne farmaajo Jowhar ma tagin Fahad Yasin ma tagin xubna dawladda ka socodana ma tagin arinta Soomaaliya oo dhan dad ay u soo taa waag waxa la xoogi aad ogtahay galmudug ay waxa la xoogi baydabo kana sidii oo kale loo xoogi you know that waad ogtahay taas xaqiiqo waa Soomaaliya oo dhan awoodo waxaan dhaal laga qabsan kara maaha doorashadan aad xoog ku tilmaamtay ee aanan arag mucaarad ee aanan arkin muhaafid oo ay beesha caalamku arkin ee kaliyaad aragtay maxayd mucaaradka wuxuu iman kara markii si istaraatiiji kaliya dowlad shaqeeyo ayaga oo loo tusto bal han sameeyaano waxa ay sameyn karaan after that markay dhameeyaan optionkooda ama danahooda kabacdi oo qaldaadkooda la wada xiro in markaas wixii hore oo mucaarada ay banaa ku soo baxay hadda wada aan ahay inaad dagaalanto ma u haysa reer Hiiraan dagaalka ma bixi karaan waa dadaalani aniga maala soo arkay inay dalay Soomaalidu dhan iyo adduunka ka warqabteen gobolkaas gaar ahaan magaalada hadda aad joogtay ciidamada ku dulhayso inay dadkadu dhiban yihiin maalinna ay biyo laani ka cabdaan maalinna ay biyo ku baxaan oo barakacyaal yihiin gargaar jirin shaqo jirin amni jirin marka intaas oo dhan ma arki wayd ayadoo saas ay tahay haw ay haw aniga leeyma boobi karaan ku riin wixii Soomaalinima wixii cadaalada wixii dad uu ku heshiiyo diyaar aan u ahay marna ma wada hadashan Cali Guudla cid dhaafsiisan gudoomiyaha gobolka oo wada hadal la gasho ma jirta maya gudoomiyaha gobolka maxaa ku wada hadashay Hiiraan gudoomiyaha gobolka waxaan ku wada hadalnay Hirshabeelle inay dowlad tahay waa gart ma kula qaba isaga waa ila qaba inaad dagaalanto ma kula qabiya maya wuxuu kula qabaa waxa kale lagu raadiyo aan waan wax ku raadinayna weli laakiin dadkan waxa ka dhaadacsan Afrika waa xoog annaga tii hore oo Hirshabeelle ahayd heshiiskan ku galnay ayaduna xawaale raadi ahayd heshiiskan ku galnay waxaa aan dhex joogay walaal la yiraahdo iiga waxnoo kala qoysi madaxweynahana waxa la siiyey xawaale madaxweynuhu ku xigeenkii caasimadana waxa la siiyey feehira abgal iyo Jowhar ay okay haddii markaa systemkii aan ku heshiinay oo ahaa sidan gudoomiyaha baarlamaanka in la siiyo galdaal bixinka dijital la siiyo borsaskii oo dhan hadduu sii u dhisan yahay aniga kaligay meesha layga saaray ma xaq bay kula tahay xaq iyo xaq darro waxay tahay waxay u baahan tahay in la baaro waxaan hadda ka hadlaynaa la baaraa war waxaad u jeedo miyaa la baaraa leedahay xaq iyo xaq darro waa in la baaraa annagu ma hayno meesha shirkadu annagu shirkadu cabsanayso adiga oo dadka u dhaxeeya oo reediya hadaana soo wacay laakiin wixii xaqa waa inaad sheegtaa oo dayidaa annaga waxaan cadeyn u haynaa sheegi karnaa qoraal noocaasna weli ma arkin haddaan nala wadaagtina waa baahin doonaa ugu dambeyn noocaasa qoraal noocaasa iigala haysa iyo inka ahaya dadkoo dhan ahaya waa maasanta waxa iga warantaa ciidamada AMISOM Djibouti waxaan xukumay inaan wada hadashayn oo warqad aad u qortay ma jirtaa waa jirtaa warqad uma qorin laakiin wada hadal waa jiraa yar oo ah waliba aniga aan ahayn dad kale ah oo political conflict oo tribal ay jiraan waay waa maasanta ayagana mandatekooda waxa waaye mandate federaal ah waa maasanta hadda hadii dowlad goboleedka Hirshabeelle diyaar u tahay inay kula hadasho qanaacadaada raadiso ma diyaar ma u tahay inay la hadasho waa diyaar aan ahay waa maasanta wada hadal mar la diiday aan ma la diiday in la wada hadlo waa qaba oo wixii qaldaad la istusto ee xaqana la raaco ciidamada milishiyadka ayaad hayso reer Hiiraan uga faa'iideyn doonta oo dhibka kale haysta ma uga dulqaadaysa
laakiin way kugu dhalan weeyday intii sano ay dhaafteen tii aan kaliya Soomaaliya xataa dirkeystan kaga dulqaadi doona laakiin maadaama ay hore kugu dhalan weeyday oo hadda uu kugu dhalatay ma loo qaadan karaa in aadan dan guud oo gobolka Hiiraan aad raadinin ee aad dan gaar raadinis maya aniga wali yakaan ninkan kan uu rishaan gobolkan uu rishay dadkoodu ay yakaan ninkaa raftaa warsan gartaa nin waligi dan gaar ahaan inta raadinay hatta waxaan ku sheegayaa sidii warkii ka dhacay Soomaaliya aniga ka qayb galinayay ragii diidan aan ku jiray inaan xamar la burburin dadkan aan la gelin ee kaashi gaarsiisinta muwaadinimadeeda laakiin haddii lagu soo gudo noqdo in lagu cayaaro muwaadinimadeeda nin aan ka yeelay nin